sababtan ay xuska sanad guurada afraad ee kacdoonka shacabka dulmitiid ayaa ka qabsantay holka sayidkee magaalada jigaa. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar salaadiin, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo dhammaan bulshooyinka magaalada jigaa. Waxaana ugu horeyn meeshaas ka hadlay guddoomiyaha ururka dulmitiid mudane cumar dool. Aad baan ugu faraxsanahay in weli dhallinyartii rag iyo dumar afar sano ka hor markii aan ku dhawaaqnay dulmitiid sida ay u qaateen weli ay u haystaan. Waan rajaynayaa in la gaadho himilooyinkii iyo ujeedooyinkii aynu u socono. Tii u weyneyd waa la gaaray ee ahayd dulmigii, xabsigii, dhibaatadii iyo boobkii waa dhammaaday. Dulmitiidnimadu mid dhammaanaysa maaha, mid lacag lagu iibsanaya maaha, waa mid dhiigga ku jirta, way dhiigga. Marka dhammaan waan idin salaamayaa halganka halkaa ka socdo. Geesta kale madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo geestiisa ka hadlay ayaa sheegay inay dulmitiid uunan ahayn qabiil gooniya uu yahay guud ahaan shacabka deegaanka oo dhan. Magacyada qabaailka markaan ka hadlo, magacan hadda maanta halkan aan isugu nigay kacdoonka dulmitiid magac qabiilba maha, waa ku mudan yihiin. Waan lagu bogaadinayaa in maanta halka waxaa ugu joognaa magacan cidii iyadu safa uqaysa weye, ciddii tiraahda dul baan diidanaya ama ku horan shalay ku jira ha noqdo ama ku maanta jira ha noqdo ama ku soo socda ha jiro, ciddii rabta inay dulmi diido cid walba magac ufura ma weyn. Marka dhinaca marka laga eego lalama masayn karo ama lama odhan karo ururadii hadda suudaanku ka hadlayay 16-ka iyo maxayga sheeganayay ee magacyada qabiilka watay oo kale weye lama laha. Laakiin suudaanku ka hadlayay iyadoo magacyada laftigoodu ayna qabiil hayn ayaa haddana qaabka soomaalidu ay isu habaysaa oo siyaasad ahaan uu qabiil yahay. Kacdoonkii afar sano ka hor halkan laga sameeyey waxyaalaha uu maskaxda ku hayay muxuu ahaa isweydiin, waxaa la lahaa maxaa laga kacay horta dulmigaa diidan muxuu yahay, dil buu ahaa dadka la dilay, caburis buu ahaa dadka la caburinayay, boob buu ahaa hanti umadeed iyo dhulba isugu jira, qabyaalad iyo xaqiraad siyaasadeed buu ahaa. Si cadi loo hadala fiican wixii noocaas ahaa waxna wax waa laga qabtay, waxna way dhiman yihiin, wax meel gaara iyo magaalo gaara ka dhiman maaha. Dadyo fardood hadda cabanayaa jira, tuulatuula loo cabanayaa, degdegdegmaa loo cabanayaa, shaqsi shaqsi baa loo cabanayaa, waxyaalaha in la maareeyo oo sababta siyaasaddu ku jirta weyn. Hawsha abaaruhu marka waan ka jawaabaynaa ku kasoo nahay, abaarta Ilaahay baa keena, abaarta Ilaahay baa keena, biyo la'aanta Ilaahay baa keena, laakiin ka jawaabideedu waa mas-uuliyad na wada saaran xukuumadduna dadka kusoo riiximayso iyo qaarankeena iyo urriin la yidhaa mahe waa inay mas-uuliyaddeedu gudataa, waanu wadnaa. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay marti sharaf iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xalfadani. Soomaali waa mid dulmitiid keligeed ma ahayn mid halgatay barbaartiina ku jirtay ee shidhiiray, dhibaatii shidhiiray lagu soo dhaweeyey baa ku jiray, gooday baa ku jirtay, qabitaan baa ku jirtay, dhagaxduur baa ku jirtay. Soomaali waa la tahay ma ahay gobol keliya taata. Dulmitiid marka la leeyahay waxaan u malaynayaa inaad naga dhex saarteen baan u malaynayaa, laakiin dulmitiid siduu magacuba yahay qof kasta oo xumaan diidan waa dulmitiid. In la soo koobo maaha, in xumaan in reer lagu soo koobo maaha, waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin in la isdulmiyo meesha baba yaallaba gebi ahaanba dadnimada iyo soomaalinimada iyo waxaa lagu taysaya awooddaas ay leedahay far kaliyana fool ma dhaqdo. Waxaa lasoo qardaarmaya inaad maarataa umadaysnaataan amnigiina aad haysataan annagu dabulbaaraynu ka imanay maanaan meel maaragtay aan madaxweynaha maalmaha mugasiidaa maan maalmaha maan qardaraysa qaadaa maan dubkina foo, laakiin waxaa laga qabay inaad xorriyad heshaan noolaataan sida qaybkiin looyihiin aad noolaataan. Ayaan Cabdi Maxamuud, Ayaan Dejiya, Star TV, Hoolka Sayidka magaalada Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.